qabto dani ma qaadatee ilaahay ma taqaana dhibka uu nolol rabay isaga inuu ilaahay ku celiyo ma qaadatee ilaahay baanu dacwad u diranaynaa ya qaylan dhaan ilaahay na abuurto quwada lahaa oo nina uusan ka xoog badnayn waxaana loo arkay dadaan xoog lahayn oo la xoogi karo oo la boobi karo laakiin tan allah ka weyn ilaahay baanu dacwad iyo cadaalad ilaahay baanu u dirsanaynaa ilaahay baanu qaylo dhaanta u dirsanaynaa war ma qaadateen qaylo dhaantaas ma qaadateen ilaahay inuu naga qabto dani ma qaadateen ilaahay ma taqaanaa dhibka uu nolol rabay isaga inuu ilaahay ku celiyo ma qaadateen waxa weeye annagu ilaa ma taqaanaa finalka weligayo inta quursigaas iyo gumaysigaasu jiro mana qaadanayno kamana harayno arintaas anagu waxaan ahay waas maxamuud muuse maxamed dhowre waxaan ka diwaan gashanahay heer federaal ilaa burburkii soomaaliya ilaa maanta inta ka dhexleh waxaan ku shaqaynayay dhaqanka shantii dowladood oo soo martay hadda burburkii ka bacdi dowlad kasta kaarkeedii baan haystaa yaa idinkaarkeedii waxaan ku tirsanahay isimada maanta isyaanada lagu